madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan uu hoggaaminayo ayaa maanta lagu soo dhaweeyay deegaanka degmada Dil oo ah afafka laga galo gobolka Awdal halkaasoo ay kaga hortageen xubno ka mid ah golaha wasiirada Soomaaliland sidoo kalena waxaa soo dhaweeyay bulshooyinka ku dhaqan degmada Dil halkaasoo ay ku soo dhaweeyeen caleemo qoyan iyo waliba sidoo kale calanka astaanta oo ah qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland dhaweyn ballaadhan loogu sameeyay madaxweynaha degmada Dil ayaa intaa kadib waxaa loo soo gudbiyay dhanka iyo gudaha magaalada Boorama dhaxaysay degmada Dil ilaa iyo Boorama ayaa bulshadu waxay la taagnaayeen caleemo qoyan iyo waliba sidoo kale calanka Soomaaliland taasoo ay madaxweynaha soo dhaweynayeen intaa kadib madaxweynaha iyo wafdiga uu hoggaaminayo markii ay soo gaadheen gudaha magaalada Boorama ayaa sidaas oo kale waxaa hareeraha wadooyinka magaalada Boorama taagnaa dadweyne aad u tiro badan isla markaana soo dhaweynayay madaxweynaha iyo wafdigiisa waa Shucayb Maxamed kan shucaabiga telefishinka caalamiga ee bulsho magaalada Boorama waxaanu jecelnahay wada jirkiina qoys ahaaneed ha u ogolaanay internet daciifa waqtigiina fiican idin kaga ciyaaro dalba internetka fiberka oo ah mid xawaare badan isku halayn leh madadaalo badan garaac 818 si aad noogu xidhnaato hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland فرحي إهلكاك أصحابت هذا يقرابة دادا ولسو ديك أبكا دهب شيل سياد سفودو لعقو قدرتو مركا أدلسو ديكتو أبليكيشن كدهب شيل إهد لعقا ديريسو استعمال كوركا خدمة لآن تأي تري فري وكو سهلية إنسا تحت تشيري وغور ريا إهد لعق ديريسو آن وح خدمة أهلقا قادم دهب شيل هولفو